salaadoo kale inta annaga qadan naloo soo saaraa isaga la xareenayey laakiin marmar iyo dhif waana saarkeeni laakiin isaga waala geliyay ol gaara oo keligi oo yarbaaageliama oraaadaa aao wanaloo qabtay waana laga qabtay aluntatelefishnkmtv baa nalaga qabtay xili habeenima habeenimadii sabtiday ahayd de mar un baan ku war helnay un ciidan dharcado oo tv gii soo galay oo na ururiyey maranig waiga horeeyey oo la xiday gudoomiya telefishinka maamed cabdisheikh iyo inan injineera oo ilyaas cabdinaasir la haahdo labaas igasii horeeyey sidoo kale waliba inaan isaguna aan timkga ka tirsanayn lakiin markaasu xafiiska soo galay oo xamse la haahdo oo isagana la raaciyey whonigasadea ga horeeyeitaaw ka dambeeyey anaa ahaa qofkii afraadee la qabto weliba anigo keliya layma xidin anigu iyo wixii xafiiska yaalay haddii ay noqoto kombutaradii haddii ay noqoto kamaradihii an ku shaqaynnay intayadaasba waana la xiday oo meeshana laga soo qaaday deaigsaadhacayotamarkaamaaaogeyn ilaa caawada aan soo baxayey aan kula hadlayoa

suufiya bulshaduu adeegayaa weliba bulshadiisa wax badan oo faaiida leh kusoo kordhiyay isagana waaa rajeynayaa inuuriyaoaao aniga markii nalaeeye mesneey qol ay kusii jireen labadii inan hore lyaas cabdinaasiryoinan amslaada iyo waliba saddex qof oo kale qol kuma weynin qol yaros ka dhexaadabuu ahaa halkaasnu ku jiray lakiin ilig si keligiibaa qolla geliyey qol baa keligii la saaray iyo qol yaroo kooban baa la geliyey marka halkaas sugu iskga jiray intaasba marmar baanu saarkenay marka tusaalahaan markaadado kale waa laskaayadaba weydaarinayey salaado kale intannaga da naloosoo saara isaga la xareenayey laakiin marmar iyo dhif waanu saarkenay laakiin isaga waaa la geliyey qol gaara oo keligii oo yar baa la geliyey halka intaydii kalena qol aanu ku jirnay

markaaaayd cidna wareysatay ma jirto maxkamadna loo qaaday ma jirto dee waanu xidhnaynun rag idha baaaniidiligsababtana looga reebay ma garanayno sir rasmiyana anugu ma garanayo lakiin dooda ugu weyn anqab waa wey ilig waxaad xidhiid la samaysay mxuu ahaa mas-uuliyiin ka tirsan soomaaliya ead xidhiid la samaysay taasna runtii anu aragtay nmaqabo waburanma qabo maadaamu nin suxufyyahay habeenkaasina dood ay meesha kasocotay doodaasina ay udhexeysay masuuliiin ka tirsan xukuumada sida uomigudoomiye faysal cali shiikh iyo yuusuf garaado somalia somalilan kasoo kala jeeda warbaahintuna dood way qaban kartaalaba dhinaca doodaiyohadalka udheeeyey mooyaane wa kaloo jirama jiraan iligna uma arko doodiis intaaydood buran ooe lagu haysan karayo intaas weyaan habeenkaana dooda dereer somalilan iyo reer soomaaliyabay ka qeybqaadaeen si horba loog eybaad dood alaalbay ahayd xukuumadu ay ogeyd wasiirka warfaafinta alimareexan uu ogaa afhayeenk xukuumadana gudoomiye faysal calishekh uu qeyb ka aaa agaasimayaal ayfdiyeen dedood la oan karo debia nou ia haladain telefishnk qalabkiisi mar la urursadon ciidamo aada u fara badan intay soo galaan dee qalabkii la ururiyo la qaado waliba dee si de aan odhan karo sharciga way ka baxsan tahay de xasanoo loo qaado oo waliba meel anaan garina i nala geeyo nalagu sii daro inaanu cid arki weyno cid meelan ku xidhannahay aanu weyno cid noo iman weydo wax nala weydiin waayo iaa ahaydaaawaaan ka mid ahaa haniyo tobankii xubnood ee dhowaan la doortay

mushaharsiinaynin waxba anay u dirsanayn keliya xaqiisa ha loo ilaaliyo saxofigu xaq buu leeyahy hal la ilaaliyo fariinta ugu dambeysaan diraya wax weeyaan xukuumadda madaxweynaha iyo cid kastabaanu diraya gudoomiya maxamed cabdishiikh waa nin saxofiya oo uu adeego bulsho ah xoriyaddiisa ha helo meesha uu ku xanuunsanayaa wuu ku dhibaataysan yahay fadlan idinkoo ixtiraamaya xaqa muwaadinku leey xaqa saxufnimo idinkoo ixtiraamaya awooda warbaahinta somalilano idinkoitiraamaa maxamed ha helo xoriyaiisanuunkaasi muuyayanunkaasi dhaaatiirtuaay eegeen wawee alabadii cashhowabam uniba cunto alale cunto ka daae may jirin markaa horta hurdla-aan baa ugu horeysay maxamed gastar aad xun buuleeyahay qalninu galay waxaasoo dhan baa maxamed ku kacsanaa markaa habeenkii labadii habeen uu horey maxamed aad waxanu sinay xaaladdiisu werwar xoogan bay nagu haysay lakiin dhakhaatiirtu markuu yimi maantaoo kale wuu yaro wanaagsanaa laakiin dee taa micneheedu ma aha in wax la damaanad qaadi karayo maadaama halkaa dee aanay dhakhaatiir joogtahay aanay joogin markaa maxamed xoriyaddiisa ha helabaan leenahay saxaafadana ha laga daayo dhibaateynta ha laga daayo anjarafeynta ninka saxofiga ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa ushaqeynaya waxaan leyahay yaan la dhibaatayin baan leeyahay sidoo kale isaguna waxaa xidhan saoi aimali cabdimaali sheikh muuse coldonoo meesha nalogu keenay isagana waxaan codsanayaa maadaama nin samafala osaofia u yahay oiyaiiaheloisagana waansaidhnan abdimaali waansagidhnayn dee isagana waxan leeyahy xorriyaddiisa ha helo waa nin muwaadinah waa nin saxofiya waa nin samafala o bulshadiisa wax badan gashaday isaguna xorriyaddiisa ha helo haddii dembi l lagu hayana bulshada ha lahor keeno haddii si aan dembi lagu haynin ninkaasi waa nin muwaadina xoriyaddiisa ha keeno ilig sidaa afarta habeen uu u xidran yahay e aan maxkamad lahorkeenin ee aan waxba la weydiin aan waxba la su-aalin aymarkaiaga w yaisa heloryaiso soocubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiyo tacliintana asaaggood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tucarin macalimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag uga toos oo hab ollayn ah wax uga baro meta tucarin meta tutarin waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hobaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan meta tutorin waa iskuul onlin aha oo casri aha wuxuuna caruurta ka caawinayaa casharada guriga ama hom waga hadduu yahay kenya system british system ama american system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu baray loona fahansiin gared ilaa fon fo waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa qur-aanka kariimkaha iyo culumta islaamiga caashe iyo cabdow calaycalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye wixay fafahin intaasi dheer kala xidhiir nombarkai hashaashada ka muuqdaa hibo hom collections hayaay hayay hayaay helow hablihiiyow iga hooyo warkan hibo weeye dukaanku hadal uun wadi maayee halkaas ha la aado waa dukaan la diyaarshay dadkii wada aaday daahiyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiib aha ee dalbo ha ka daahin oniyo hiboy halkaas wax yaala hubaal waad ka heli hora loogu bogay dukaanka hibohom collectionist wuxuu ku hayaa dhammaan badaahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikba waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa hibohom collectionist wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee b b s garoon falooga gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay j f e fort n wixii fafaahin intaasi dheer kala xidiir nambarrada shaashadda ka muuqda haddii aad gareeduw guri rayslihi iyo goob lagu nasto geyigeed u wacan yahay goobaysa waayadan guryo somo ka doono gurboodkii iyo carruurtiiiyo gaaridaaad jeclaed iyo geddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaalleen guryo somo ayaad ka heli layidh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran leexana lahayn mar kalena ku lugayn amase ku laafyoon calashaan waa magaalo casri aha guryo samo guryo samo magacaaba ka garoo waa geedi la sahanshay dadkiibaa u wada guuray shirkada dhismaha guryaha ee guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee filsal waxa ay ku haysaa guryo casri aha iyo dhul istaraatiiji ah guryaha shirkadu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casriya garoonkii ciyaaraha masaajidkii iyo goobihii waxbarashada dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada kismaayo iyo garoonka diyaaradaha waa dhul hawale taag ah carra guduudan geedaha qabowleh amnigiisna uu heersaran yahay qiimuhu waa macquul wuxuu fafaahan intaasi dheer kala xidhiir nombarrada shaashadda ku xardhan